أنا آبه ولي جديد كي سمعونين بكوس آبه حنا إدالة آبه كسوب عواي أو غوية دا كل سوبيل واي أو نلوش حكو سين واي كاس آبه ميا معنى دنتي سوب اسكرا عن عنو قلوت للحتا أوي إلو بي إلا هاد أنا آبه مالها الله أنا الله با تنجر هاد دا هاي مي صوبعو معناه هو يدي معانا دي اسكو دعين لكن ما هن عاد دادك قبل وحي ليهين عايز والدينا تاي اي اسو قرأين عنو تاوتو عنو قلما وعنو قلما لكن والا عاسيي دلع عاسي كد غي والا عاسيي عنو بركات كرسو لماذا والد بركة لك لطاقو لماذا والد عنو والد او امرو aya caasina ka dhigi karo ee baarina ka dhigi karo hadii cunuga la baahleeyo oo la yiraa aabaha kuma rabiyo ee ama hooyada kuma rabto kuma jeclo kuma dayi karto ee waa ku nacday cunuga wixii lagu madaxiisa lagu baran garaamiyo waa miimiri waay maskaadiisa miimiri waay wixii lagu baro garaamiyo ayuu maarada qaadanaya hada sidaan dayayo gabadhan waxa caasiyeeyeen hooyadii iya ayayadi soo koriyay ee hadda leedahay aniga waligay aabe wax uga ma baahanin ayaga caasiyeen laakiin caasi waalideen adey iyaga ka dhigeen waxay is leeyihiin adooga caasi ha ku noqoto laakiin ayaga ayay ku noqon doontaa caasi waxa layga qoro maalin maalmaha ka mid ah ee cunuga ma baahdo caasi laga dhigo hadduu waalidka kale xushmeyn waayo kana maalin uu xushmeynayna ma doonto laakiin hadii la dheelay aabaha waa meesha soo jiriya waa maqan yahay haddii uu xataa wax soo u keenayni oo wax soo direyni waalidka cunuga iyo waalidkii laysma nacsiyo ta hooyo ha noqoto aabba ha noqdo cunugu waa la dhalay waalidaa loo yahay labada dhinacba waxaa laga rabaa inay qadiriyaan oo ay maaragtay waalidnimadaas lagu dhowro qofka cunuga la baro waalidka in loo yahay qofka maqan uu waalid yahay qofka joogo inuu waalid yahay laakiin haddaa maarto xaasidnimo cunugan iyo qof heblo maadaama hadda kugula dadaalayay wax ku dheefin oo maaragtay caasi uga dhig adigana waa kugu caasiyoobi doonaa adigana waa kugu caasiyoobi doonaa oo maalin ayaad arki doontaa caasinimada dadka caasi uga dhig leedahay waxaa leedahay xaasid naftiisa uu xaasid ku yahay cunugtaanu waxaan ayada ma ahayd wax soo bargaraabsa waayo markay yareed haddii aabbahaa saan kuu yeelay aabbahaa saan uu kugu sameeyey aabaha xumaantan xumaanta aabeheedii hooyada ka dhex martay ayada ma ogo laakiin waa loo sheegay dadka u sheegeen ayaa dhibaatadaas kale ayagayna maalin kusoo noqon doontaa ha tan hadda waxaad arkaysiin midda aabaha loo haayo hadda aabaha xushmadkaraamadarada loo haayo maalmaha kadib waxaad arki doontaan ayeeyadii iyo hooyadii ka go-anta ayadana waddaday marayaan waayo waxay kala fogeeyeen waxay kala fogeeyeen laba qofoodoo waalida ilaahayna waa haqsoore ilaahay subxaana qaadira waa haqsoore cunugana haddaan waalidnimo la barin labada waalid waxa waaye sideedaba waxaa laga rabaa waalidka qofta gacanta ku hayso cunugaas uu u maro hadduu gabadha yahay iyo hadduu ayeeyada yahay iyo hadduu maara ilaahay guroon yahay ninki wax dhalay uu yahay isaga ninka laftiisa waxaa laga rabaa hadduu cunugu gacanta ku hayo hooyadaa ma la hadle makuuca hooyadaa ma la hadlaysa hadduu adayd hooyada telefonka hadduu ka haynina hooyada waa maqan tahay insha allah way ima kugu imaan doontaa laakiin mar haddii la yidhaaho hooyadaa qof xun waaye qof xun waaye biri cunugu wuu aqliyaysan doonaa wuuna ogaan doonaa hooyadii waxay tahay in maarat ilaahay ku roon yahay aad been sheegaysana wuu ogaan doonaa adigana kuma karaamayn doono ayadana karaamo kama heli doonto labadiinaba waxaad noqonaysaan sawa sawa laakiin cunugtaan dadkii soo koriyey hadda waxay la tahay inay aabbahan ku direen oo aabbahan uu aabbahe qof xun inuu ay ka aaminsan inay soo salmida soo fadhiisato ay tiraa aabbaheed ay sidaa ula hadasho waxaa sababay dadkii soo koriyey ee caasi waalideen ka dhigay gabadhaas caasi waalideen ayaa laga dhigay laakiin waa lagu wada dhalaansan doonaa adooga keligii caasi waalideen laguma noqon doono maanta maali ilaahay waaye gabadhaan dadkii yaqaano oo arko maalin waa ay soo xasuusan doonaa war waa in salaamaa dhammaantiin waxaa rabaa fiidiyoga inaa meel fog gaarsiisaan si maarat ilaah guro ummadda soomaali